السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كروعا ونكسن داوديال كسو دواده ارين معجزه او كدعدي مامول غوليدكا بودلان كدي ماركي يوروب غينيو يو محمد بكار ايرو ودولكا لاغواي اما مسرحه لاغواي ان بسيدو يقانو ان دعدداني او انت بدل مانتا برها بولشده اد لو ودي مقالدان ايده او انت بدل لو اركي ya dadba waxay weydiinayeen in halka ay ka dhaceen iyo goobta ay ka dhaceen iyo sida ay u dhaceen intaba marka waxaan la wadaagayaa insha Allah faahfaahinadii ugu dambeeyay ee dhaawacyo soo gaaray ee fanaaniinta iyo ee goobta rasmiga ah ee waxa ma taqanay uu ka dhacay insha Allah ee sida aan la wada soconay maamul goboleedka Puntland maamahan waxa ka socday ee banaanbaxyo ay sameeyeen ee xisbiyada doorashada Puntland kuwaasi oo u tartamay in ay mataqaana mid kasta xisbigiisa iyo dadkii u tartami lahaa ay soo saaraan ee isku soo caan bixinayeen ee marka fanaaniin badan ba arimaha ay ka qayb qaadanay ee fanaaniinta iyaga ka qayb qaadan wax ka mid aha ee Yurub Kenyo iyo Maxamed Bakal Cirro oo Hargeysa looga yeeray ee kadibna Puntland yimid ee maalmahani waxa ay wadeen heeso guwaaba ah oo xisbiyadaasi kala duwan ay mataqaana ay u qaadiyeen ee waliba xisbiga kaax ay u sameeyeen een waxa soo baxday marka in habeenimada xalay ahaa ay ku sugnayeen magaalada Qardho ee halkaasii oo ay ka qayb galayeen een meel fagaare ah ay dadka ay u maadeenayeen ama heesa u soo bandhigayeen een hadaba arinta mucjisada noqotay ba waxay ay ahayd een iyaga oo masraxi saaran markii masraxi uu la dumay ama la go'ay dadkii meesha taagnaa ama kaag iyo fajac ba matqanaya hareeyay ee kadib markay arkeen ee fanaaniinta heesayay oo si hoobanayo oo dhulka matqana la si go'ayo ee halkaasina dhaawac fudfud ba labada matqana ayaa soo gaaray ee dadkii goobta joogay ba amiga ma qaybi laabeen qayli iyo sabaxan iyagoo aad uga argagaxay ee dhacdada ee meesha ka dhacday ee taasi oo Soomaalida markii qof ay habaareysay ay dhigi jireen Ilaahayna dhulka kula go iyo wax lamide ee si toos ah ay u arkeen ee laakiin wuxuu Ilaahay ee mahdi ah hadii ba matqan halka ayada ah dhaawac aad u culus uu ka soo gaarin ama ba ay ku dhimanin hadii ku dhiman lahaayeen de waa la garan kara qof fisqi iyo dib ku jiro ee waxa uu la kulmay markii uu qiyaamo u tago ee marka arinta muhiimka ee iswaydiinta mudan waxa weeye masraxan qarda ee masrax laga heesi jiray ama ba loogu talagalay in laga heeso ma aheyn ee kulli markii loo meelaha loogu talagalay masraxyada ee lagu heesayo een goob loo talagalay oo adag ama speed ah way laakiin in geedo inta iskor saaray dadkii lagu hodo ma aheyn arintan marka waxa dhaleecanteeda leh Puntland iyo waliba dadkii qaban qaabinaya xafladda yaa matqana arintan iyada ah ayay matqana ku noqonaysa ee maadaama la rabay iyaga hadii ay masraxi ay hubeen ay soo qabteen inay ka tijaabiyaan ay matqana ay arkaan laakiin in mashinta geedo iyo xabshan wax la mintii la soo dhigay meesha iyada ah caws ee qofkii kor intii laga saaray looga boodo ee ma aheyn waan arinta sababtay in la arkay in Yurub Kenyo iyo Cirro iyagoo microphone ka heesto oo heesayo ee la arkay iyo ka sii dhacayo masraxa oo dhulka uu la sii go'ayay ee laakiin sida ila xog ogaal ah ay ku waramayaan ayaa waxa sheegayaan in dhaawac fudfud uu labadaba uu soo gaaray oo hadda dhaawac xoog leh uu san jirin ee laakiin arinta iswaydiinta mudan ba waxa ay tahay dadkan iyaga ah ee hadda ma taqaan heesay ee soo doontay inay lacag ay ka qaataan xisbiyada waxa qumanaan lahaa in meelaha ay ka heesayaan inay iska jiraan ama iska ilaaliyaan iyo wixii la mid ah ee maadaama iyaga laftooda ma taqaan ay yihiin dad sharaf ku dhaxlay bulshada oo dhanka fanka markii la eego ee waxa kala meesha ku jirta iyadana in badan ba dadka waxa laga dhatiray ee war fanku faa'iido ma leh iska daay iyo wax la mid ah marka qofka hadii sibiq noocaas oo kale ah hadii uu ku dhintana dibaad garan kartaa dhibaatada iyo culayska jira qiyaamaha marka waxa fiican in qofka wixii wanaagsan ay anfacayo in uu ku dadaalo een hadaba dadkii reer Puntland ee meesha ayada ku sugnaa iyo dadkii deen Soomaaliyeed ee wada arkay markii dhacdadan ay dhacaysay aad bay isku weydiyeen ay dhahayn meesha ee la go'eyso Bakal iyo muxuu ahaa Kenyo maxay ahayd qaab noocay u dhacday iyo wax la mid ah marka faahfaahintaas guud ee hadda aan bixineynay ee ma taqanay meesha ay ahayd halka wax ka dhacay waa maamulka Puntland waxay ma taqanay u tageen doorashada Puntland ee xisbigeeda ee meesha wax ka dhacay ee masraxa kala go'ayna waa Qardho weeye
dhaawac fudud ba ma taqanay labaduba ya soo gaaray iyo wali dad kale oo meesha la saarnay ee kaliya maheen dad baan la saarna inkasta oo meesha bartabaha oo iyaga ay taagnaayeen oo masraxa uu ka go'ay oo geesaha kale ma taqanay uu caadi u ka ah dadkii taagnaa ay sidii iska taagnaayeen balse ay fiirinayeen meesha ay ku sii hoobanayeen ee kadib halkii ay laga soo bixiyay dii munaasabadina halkii ma taqanay ku istaagtay adiyasi wadi wey dadkii madadaalinayay ee heesaha ka qaadayay iyagay ma taqanayay ahaayeen marka taasi waxay sababtay marka in arintayga ay socon waydo oo munaasabadina ay dib u dhacdo adaba dadka inta badan xisbiyada iyada ah ay ka tartamayo buddan kulay buddan meel lagu bartay in fan lagu qabto inta badan ma ahayn waxaan la soconaa in indo nasteha indo oo buddan u dhalatay in intay tagtay garow loo diiday in ma taqanay ay show ay qabsato oo culimada ay u diideen ayna dhaheen annaga maamulka ayaga iyo gobolka ayaga meel fisqi iyo la soo doonta ma ahan waana arrinta kuudsinaysa in fanaaniintu ay ku yaryihiin markii loo fiiriyay buddan oo aysan ka jirin kooxo fanka ma taqanay oo saaxiib ah oo ka heeso aysan ka jirin oo markii axsaab iyo ay jiraan arrimaha doorashooyinka ay inta badan u yeertaan xidigaha geeska iyo hargeysa inay aadaan oo ay soo kiristaan awo dadkale ay dibadaha ay ka keensadaan sidii xafladii caleema saarka ee madaxweynaha buddan saciid cabdullaahi dani dad badan baa ma taqanay dibadaha looga yeertay oo ay ka mid ahay farxiifiska ay ka mid ahaa faarax murtiile iyo fanaaniin kale oo fara badan ayaa ka yimid london ilaa halka ay yimaadeen taasood garan kartaa kharashka lagu bixiyay intuu leegay farabadnidiisa taasi oo lagu faa'iideyn kara dadka masaakiinta iyo macluusha haysto dadka wadala-aanta ay haysato dadka isbitaalada ku jiro ee lacag u baahnaayeen in lagu soo fangareeyo qof meel fog jiro marka waxaad garan kartaa buddan inuusan fan uusan ka jirin masrax lagu haysana uusan ka jirin marka fanaaniinta hargeysa ka yimaanayo waxaa loo baahan yahay inay arrimaha caynkan oo kale ah inay ka digtoonaadaan ayna iska ilaaliyaan kolley maanta ciro iyo geynim yaa idin dheh cibro qaadasho iyo waxaad ku cibro qaadataa daawadayaal waxaa intaasi aan kusoo koobaya ama aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban ee aan ku dulmaraynay masraxa la go-ay yurub geenyo iyo maxamed bakaal ciro ku yaalay qardho buddan inta barnaamijkan mid xigo ku kulmayno haddii ay baydmo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.